xigta Juventus ayaa waxa laba sano ka hor final fi Champions League ku dhigtay Barcelona balse sanadkan waxay marwada dabooday isla Barca u muujisay inay tabareysatay iyadoo tarbuunka saartay Barcelona oo ay trenka kaga tuurtay rubuc dhamaadka Champions League waxana bisaylka iyo qaangaarka Juventus ka dhaadhacsan ka sheekeyay kaliyaha kooxdaasi jaalle Massi Emiliano Allegri wa sheegay inay haatan yaqiin ahaan aad uga duwan yihiin kooxdii finalka lagu tumay 2015 iyagoona imika doonaya inay soo afjaraan jiilal koob la'aan ah oo ka haysta koobka horyaalada Europe kaas oo soo taxnaa muddo koob iyo 20 sanadood ah walow ay Bianconeri dareensan tahay inay koobka Champions League kaga baahi badan tahay Real Madrid misna waxa hubaal ah inaan koobka la isku siinaynin garasho iyo hebel ayaa istaahila waayo sheekadu waa dhadhan shawaalan dargaana ka daran oo waxay Real caawa doonaysaa koobkeedii 2019 iyadoona doonaysa inay dhigto sheeko aan dhicin tan iyo intii koobkan dhaga weyna loo bixiyay magaca Champions League oo ah inay kooxii koobka difaacto kooxda Real Madrid waxa u dhoola cadeynaysa taariikhda koobkan Champions League oo ay badanaa qaadato marka ay final timaado si ka duwan Juve oo aan u nasiib badnayn sida Real Madrid marka la eego inta final ee ay faran maran kala tagtay waxaad moodaa in labadan kooxood ee caawa falkamaya ay yihiin kuwa chemistry ahaan kala bixisan marka ay timaado qaabka ay ciyaarta u wajahaan waayo kooxina waxay leedahay gaashaandhigga ugu adag kooxina gantaalaha ugu tiirada dheer waxaana kugu filan adigoo qoraansada tirakoobka labadan kooxood ee koobka horyaalada Yurub iyo kan ciyaareedkan tusaale ahaan Real Madrid waxay dhalisay 2-3 gool waxaase lagu xaqay 7-10 gool halka Juventus ay dhalisay 20 gool balse waxaa ilaa haatan laga dhaliyay 3 gool oo qura walow ay ciyaarta caawa ku guuleysan karto kooxdii hanata miisaanka u dhexeeya weerar iyo difaac guuleysi iyo xakamaynta ciyaarta taasoo u baahan aqli iyo awood wanaagsan laacibka ay ku duusho Real ee Cristiano Ronaldo ayaa fasal ciyaareedka noqday laacibkii ugu horeeyay ee abid goolal 100 ama ka badan gaaraya ka dhaliya koobka horyaalada Europe isagoo kulamadii ugu dambeeyay 2-3 leeg ku beegay goolasha Bayern Munich iyo Atletico Madrid midkoodba yeelkeeda awa kasta cid maaho wuxuu malaygan madaxa la gelaya daafaca bakhiilka ah ee Bianconeri ee loo yaqaano BBC Hana Hilmame waa isla gaashaandhigga u babac dhigay barbaarta saddexda saaxiib ee Tres Amigos ee Barcelona ee Lionel Messi, Luis Suarez iyo Neymar Jr. oo 180 daqiiqo aan koob shaaha ka cabin si kale haddaan u yiraahdana BBC di weerarka ahayd ayaa caawa wajahaysa BBC difaaca sida la hubo waxay leeyihiin daafac adag balse koox kastii waxay leedahay meel ay ka liidato waa inaan hulinaa inaan helno halka ay ka liitaan si aanu goolal ugu hurgufno ayaa laga qoray jokerka Cristiano Ronaldo daafaca sisibka ah ee Juve waxaa ka sii dambeeya qabtaha dhexdhexaadka ah ee ay xitaa da'du ridi la'dahay ee Gianluigi Buffon kaasoo isagoo 39 jir ah weli u faltamaya sidii Willian oo fariid ku ah faray suulinta kubadda cagta wuxuuna markan kaliya ka fikirayaa inuu shanta ku dhigo koobkan oo hortiisa lagu qaaday laba jeer 2003 iyo 2015 xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee koobkan iyo labada kooxood labada koox waxay Yurub ku kulmeen 18 jeer waxayna midood badisay 8 jeer halka ay laba jeer barbaro noqdeen haddii ay caawa badisay Real Madrid waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee laba jeer oo xiriir ahaana ka Champions League tan iyo 1992 iyadoo kooxdii ugu dambeysay ee caadiyanba koobkan laba jeer oo isla qaada ay ahayd AC Milan haddii ay Juventus caawa badiso waxay noqonaysaa kooxdii ugu dambeysay ee koobka qaada iyadoo aan dhinaceeda dhulka la dhigin iyadoo koox sida oo kale koobka ku qaaday ugu dambeysay Manchester United 2008 balse kooxdii ugu dambeysay iyadoo marna la garacay finalka timaada waxay ahayd Atletico Madrid sanadii 2013-14 walow finalka lagu tumay Juventus ayaa sidoo kale noqonaysa kooxdii sagaalad ee saddexlay isku qaada hal fasal ciyaareed iyadoo kooxdii ugu dambeysay ee sida yeeshay ahayd Barcelona 2014-15 kooxda qura ee Talyaani ah ee saddexlay abid qaadayna waa kooxda Inter Milan 2019 todoba jeer ayay finalka koobka iska hor yimaadeen kooxaha Talyaaniga ah iyo kuwa Isbaanishka idigood ah waxaana laba jeer oo qura badiyay Talyaaniga waxaana labadaas jeer ka badiyay kooxaha Milaneska ah Inter oo garaacday Real Madrid 1946 iyo AC Milan oo 4-0 ku dhufatay Barcelona sanadii 1948
markii ugu dambeysay ee Juventus ciyaarto finalka Champions League iyadoo ay fanaanadeedu ku toolan yihiin sumadaha Coppa Italia iyo iskudaataha Talyaaniga waxay ahayd sanadkii 1990-kii oo ahayd markii ay koobka ka qaaday kooxda Ajax Amsterdam ee dalkaasi Holland. Zinedine Zidane marna kama badinin Real Madrid intii uu xirnaa fanaanada Juve, isagoo ka mid ah kooxdii ay Real finalka ku garaacday sanadkii 1989-kii, sidoo kale marna kama badinin Juventus markii uu u wareegay kooxda Real Madrid. Buffon wuxuu noqon doonaa laacibka saddexaad ee ugu da'weynaa ee abid safta finalka Champions League kadib Dinozo oo saftay isagoo jiray 41 sano iyo 2 bilood sanadkii 1983-kii, iyo Edwin van der Sar oo 2011-kii saftay isagoo markaa tirsanayay 40 sano iyo 6 bilood. Zinedine Zidane ayaa noqon kara macallinkii labaad ee koobkan qaada labadii jeer ee ugu horeeyay ee uu ciyaaray isagoo macallin ah kadib Dietmar Kramer oo Bayern Munich koobkan u qaaday sanadihiis xigay ee 1975-kii iyo 76-kii. Macallin Massimiliano Allegri oo taagan finalkiisii labaad ee Champions League ayaa haddii uu caawa guuleysto noqonaya macallinkii sideedaad ee Talyaani ah ee koobkan sare u taaga, taasoo ah rikoord aanu dal kale sameynin marka Talyaaniga laga reebo. CR7 ayaa caawa safanaya finalkii shanaad ee Champions League, taasoo Cristiano Ronaldo ka dhigaysa laacibka kaalinta saddexaad kaga jira laacibiinta saftay finaliska ugu badan, waxaana keliya ka badan Paolo Maldini iyo Paco Gento oo 8 saftay iyo Alvarado Di Stefano oo 7 saftay. Sanadkii final ee ugu dambeeyay mar unbay dhacday in ciyaartu ku dhammaato barbaro gool aaneed, waxaana markaa Juventus rigoore ku garaacday kooxda AC Milan finalkii wada Talyaaniga ahaa ee 2003-dii. Haddii aynu dhagaysto eegno shaxda ay labada kooxe caawa ku soo shaqa tegi doonaan, Juventus waxay ciyaareysaa 3-4-3, waxaana ugu horeeya Buffon, Barzagli, Bonucci iyo Chiellini waa dabcan BBC, Dani Alves, Pjanic, Khadira iyo Alexandro, waaxda weerarku waa Dybala, Higuain iyo Mandzukic. Haddii aynu eegno kooxda Real Madrid, waxaa ciyaareysaa shaxda 4-3-3-2, waxaana goolka u haya Navas, daafku waa Danilo, Varane, Ramos iyo Marcelo, khadka dhexe waa Cruz, Casemiro iyo Modric, weerarkuna waa Bale ama Isco oo ay weheliyaan Benzema iyo Ronaldo. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Goal FM, Gothenburg, Sweden.